kulankan ay isugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Baladweyne ayaa looga hadlayay ayaha gobolka Hiiraan iyo sidii uu gobolku ula wadaagi lahaa habka maamul samaynta gobolada kale ee dalka. Odayaashii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay kulanka ayaa soo jeediyay talooyin muhiim ah oo ku aadan dhismaha maamul uu yeesho gobolka Hiiraan. Nimanka maalin hore hadlay oo xildhibaanada oo midid banaadir iyo shalay la dhexe iyo ama isku dara Hiiraan waa niman aan ka warqabin hadeedkiina mahay Hiiraan fardiisa waxay ka dhaa reer Hiiraan nin kala gobol jooga ama banaan jooga oo ka gobolo oo dhahaya mar kasta caayaha reer Hiiraan ee hadda fayna xildhibaanadaas markaan horta aan la hadalno waxaa warka laga soo gaaraya nimanaan goodayina sida loo xilka loo saaray aanay maalin in loo yihaahdo adama caalihii ummaddii reer Hiiraan haddaan meesha ku qudaseeraysanya wax jira maahan sidaa aroodeed marka waxaan leeyahay asaanu baadi allah soo aruuriya waxaan malaynaa Hiiraan waxaan dhigay ugu dambeyn odayaashii kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay cid walba oo doonaysa ayaha gobolka Hiiraan inay timaado magaalada Baladweyne maanta meesha waxay been hiiraan isku yimideen maayada tafasharmo komishina anaga ka warnada walaalaha inaynu tahdiniyaan inay noo yimaadin inaan tafasharmo intii jecel inay baladweyne wax la qaybsadaan wax ku darsadaan waa soo dhoweynaynaa bulisha baan degnay cabdiweli xuseen tawakal tv ga caalamiga universal baladweyne.